ganacsatada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxa ay talooyin ugu jeedinayaan madaxda cusub ee la wareegtay xilka dowlad goboleedka Puntland. Wariyaha Somali Channel Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan Boosaaso ka soo diray. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen qaar badan oo ka mid ah ganacsatada Puntland, gaar ahaan daladaha ganacsatada ee ku midaysan rugta ganacsiga Puntland, ayaa lagu taageeray madaxda cusub ee Puntland sida madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar, iyo gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire. Ugu horreyn kulanka waxaa furay gudoomiyaha rugta ganacsiga Siciid Xuseen Ciid. Waxaanu maanta isugu nimid inaynu halkan ka hambalyeyno madaxda cusub ee dowlad goboleedka Puntland iyadoo ahmiyadda bogaadinta iyo hambalyada ka soo koow aynu xusuusin doono sida aynu horeba ugu taagnayn ganacsatadu ama ganacsigu inuu yahay lafdhabarta nolosha iyo dowladnimada Puntland. Waxaynu ognahay calaaqada ka dhexaysa ganacsatada iyo dowladdu basically waxay u noqonaysaa waa canshuurta iyo in laga wada qayb qaato horumarka dalka iyo wixii maslaxad ugu jirto. Xubno ka tirsan daladaha rugta sida wax soo dejinta, dhoofinta, kalluumaysiga, adeega iyo kuwa kale ayaa hadalla ka soo jeediyay kuwaas oo isugu jiray soo dhoweyn iyo talooyin ganacsatada iyo dowladdaba ku socda. Annagu haddaanu ganacsatada nahay waan soo dhoweynaynaa maamulka cusub, waana la shaqaynaynaa sidii aanu la shaqayn jirnay maamulkii hore. Cayda dantu ganacsatadu waxay ku jirtaa in ay nabad hesho, in maamul wanaagsan ay hesho. Waxyaabaha runtii aad ganacsatada u daranaysa waxaa ka mid ah in la helo wax cad, xisaabtan guud oo waxa soo baxa dhinaca auditorka iyo dabagalka hantida inay caddahay meeshay marayso, si ganacsatada ugu dhiirradato inay ka qayb qaadato horumarinta dalka. Anigoo ah rugta ganacsiga Kaalkacyo, marka hadalkaygu wuxuu noqonayaa soo dhoweyntaas unbuu noqonayaa. Waana ku faraxsanahay raggan aanan in badan hal gooba ku kulmin inaan kala qayb qaato arrintaas. Marka maamulka cusub waxaan kula talinaynaa horta wasiir ganacsiga inuusan ganacsatada dhaafin, oo nin ganacsatada ku dhex jira oo baahiyahooda og oo waaqica dadku og laga soo dhex xusho. Awal dad badanaa waxa ahayn fildaya ganacsiga aan ku jirin. Puntland dowladda cusub ballanqaadyo badan bay samaysay, gabarka ganacsiga la shiraysay waxay ku ballanqaaday inay waxyaabo badan samayn doonto. Waa looga fadhiyaa, hadda ayay shaqadii qabatay. Markii hore waxay ahayd ballanqaad, laakiin hadda shaqadii bay ku fadhiisatay. Waan ka sugeynaa, waan la xisaabtami doonaa. Hadda ganacsataadii aan nahay sidaan isugu imaanay meesha tan, oon haddaba aan diyaar kuula nahay. Inta hore saan wax ula qabanayna baan ula qabanaynaa insha allahu tacaala. Waxaa la qabanaya ee dowladda lala qabanaya waxa weeye mujtamacaas horumarintiisa. Marka waxa ugu horreeya oo dowladdu ay xoogga saarayso waa inuu noqdaa inay aad uga fikirto sidii ay ganacsigu u soo noolayn lahayd. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa madaxda cusub sida laga hadlay, ciddii kale oo la shaqaynaysaba inay noqoto dad aqoon u leh. Kulanka waxaa soo xiray Axmed Maxamed Yuusuf, xogeyaha guud ee rugta ganacsiga Puntland. Waxaad tilmaanteen maamulka looga fadhiya wixii uu ballan qaaday. Hadda ganacsataduna wax badan bay ballan qaaday, iyadana maamulku waa uga fadhin doonaa. Haddii marka aad wada jir la wada jiro oo si dhaba loo wada shaqeeyo, waxaan qabaa inaanu gaari karno meesha aynu rabno, maamulka aynu maanta dooranayna uu guuleysan karo. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.